wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gure iyo waftigi uu hoggaaminayay ee maalmahanba safarka shaqo ku mareeyay deegaanada degmada Dhahar ee bariga gobolka Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada ayaa soo kormeeray iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Saluxuddin ee degmada Dhahar waxana wasiirka iyo waftigiisa halkaasii ku soo dhaweeyay maamulka iyo macallimiinta iskuulkaasi isagoo halkaasina warbixin iskuulka la xidhiidha halkaasii kaga dhageystay maamulka iskuulkaasi waxa sharaf noo ah maanta anagu waa maamulka dugsiga sare hoose dhexe sare Saluxuddin inaan halka ku soo dhaweeydo wasiir Axmed Aadan Jaamac oo ah wasiirka horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad ayaan ugu mahadsanahay aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiimaha leh ee noo soo booqdeen oo ay ugu hayaan ahmiyadda in ay wax badan qabtaan oo weliba siiba arrimaha bulshada ay xaggeeda eegaan wasiirka iyo waftiga hoggaaminayo aad baan soo dhaweynaynaa wasiir halkan waxaa jooga fasalka kalaaskan waa kalaaska form 4ka ama fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2022-2023 waa dufcaddii shanaad weeye hadda oo ka baxday dugsi fasalka 4aad ee dugsiga Saluxuddin aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa idinka iyo macallimiintiina iyo runtii waalidkii idinku soo tabcayba galaaskiina kan waxa weeye waxaa idinka muuqda dadaal badan insha allah waxaanu idinku ducaynaynaa inaad noqotaan kuwii guuleysta baahida iskuulka xagga galaasyada oo ay macallimiintu sheegeenna insha allah wasiirkana way nala joogaa iyadana waxaanu rajaynaynaa inaanu wax badan oo insha allah idan anfaca wixii tabara ka qabanno haddii lahaydmo Axmed Aadan Jaamac wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Soomaaliland oo ugu dambeyntii halkaasii ka hadlay ayaa maamulka macallimiinta iyo waliba ardayda iskuulkaasi ku amaanay tayada heerka waxbarashada ee ay kaalmaha hore ardaydu ka galaan imtixaanka shahaadiga ah ee dalka isagoo halkaasina wasiirku ka ballan qaaday inay ka xukuumad ahaan dhisi doonaan wixii dhismayaal ee iskuulkan ka dhiman horta marka ugu horeysa aad baan ugu hambalyeynayaa iskuulka sare ee Saluxuddin waxaan u maleeyaa dugsi hoose dhexe iyo sare iyo sare aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa waayo waxaan idinku mahadcelinayaa waxaan arkaa imtixaanaadkiina iskuulkan iyo ardayda ka soo baxda marks sare waa u sareeya ayay ku baasaan marka insha Allah taala horta marka ugu horeysa taa way idinku hambalyeynaynaa marka xigtana waxa weeye waxbarashadu ma dhamaato waxa weeye hadda marka form 4ka ka baxdaan waad garan kartaan oo jaamacadii baa idin furan marka dhalinyarada tihiin dhalinyarada mustaqbalka tihiin waxa loo baahan yahay inaad waxbarashadiina u dadaashaan waxbarashaduna ma dhamaato waxa weeye marka insha allahu tacaala waa idin ducaynaynaa sanadka waxay la tahay form 4 baad galaysaan duca waalid iyo duca mas-uuliyad intaba waa u baahan tahay waa idin ducaynaynaa imtixaankii baa idin sugayaa insha allahu tacaala guul baan idin rajaynaynaa anaguna waa idin soo booqanay iskuulkan insha allahu tacaala fasalada ka dhiman waxaan ballan qaadaynaa in aanu ku kordhin doono ku inaan rajaynayno insha Allah taala wa Cabdirsaaq Xaaji Axmed warbaahinta qaranka Soomaalila Ergabo.